maalmahan ugu dambeysay uu ka hadlayay arrimo aad u xasaasi oo aan fiicnayn in waqtigan la joogo iyo xaaladan la joogo ay madaxda axsaabta iyo madaxda qaranku ay ku hadlaan oo aad aan u dhibsanay la yaabnay aad u foolxun mustaqbalkeeda iyo madaxnimadeeda ay doonayaan inay hogaamiyaan aanay wax alla wax fikrad oo igu haystaan aanay jirin gudoomiyaha xisbiga wadani dagaaladii sokeeyahana ma joogin kuwii shisheeyahana ma joogin labadaba uu ka maqnaa laakiin waxaan hubaa in saaxiibadeeda mustambeedka u ahaa 18 nin mustambeedka u ahaa talooyinka ay siiyaan mid ka mid tahay laakiin tii ugu liidatay ee ugu diciifsanayd bay maanta siiyeen ee ugu liidatay waa wax laga xumaado in dagaal sokeeye laga sheekeeyo maanta iyadoo xilliyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiya aynu marayno oo dib loogu noqdo dagaalada sokeeyada Cabdiraxmaan ee dalka soo maray ma joogin waa lagaga sheekeeyo waliba si khaldan baa lagu sheegay aan ku sax ma waxba kama ogid dagaalada sokeeye waxay lahaayeen Allah ha u naxariisto laba hogaamiye ayaa kala hogaaminayay maxamed xaaji ibraahim ciigaal iyo Cabdiraxmaan axmed cali bay ahaayeen labadaba maanta waa mootay labaduna golo wasiiray lahaayeen oo hogaaminayay dhinacyada kaga jiray maxaad u sheegay golihii wasiirada ee Cabdiraxmaan axmed cali ee dagaalka hogaaminayay iyo kuwa ahaayeen xabaalaha ka sheekaynayso soo aragta labadaba xabaalaha ka jiray laakiin Soomaaliland waxay ula mid tahay dagaalkii asxaabta ka dhaxdhacay iyo khilaafkii saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka dhaxdhacay ee la soo hadalqaadkooda asxaabta laga xarantineeyay laga sheekeeyo ayay la mid yihiin dagaalada sokeeye waa laga bogsaday kuwii wax ka bogsiyay ma ahayn kuwii kuwa shisheeye ka galay ma ahayn laakiin maanta nabarka inaad xoqdood campaign ka dhigataa waa ayaan darrawi waxay muujinaysaa si aad u maran tahay wuxuu yiraahdaa daraawi naan la yahay baxsane madiga hogaansho ah hay baaba sida hashan sahan u noqon kara heemaalka qaban kara higsa kara asaaga qarannimo hitqi kara ninka maanta qolo ku kaamay garanaya xabaalaha halkan ka qoyan oo hebel baa geystay adeer dalka hore wuxuu ga soo dhacayna ma ogid sokeeyaha wuxuu ka dhacayna ma ogid laakiin maalinba wax lagu sheegaa baa lagu dhaw waxa ku hada in badan baa lagu xiniyo lagu war hadal xiniyeero cadeeye alla ilaahay maanta taadaan ka dhacdo sokeeyo aanad garanaynin meesha gunteedu ku taalo taa waxaan leeyahay dagaalada sokeeye Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo madaxweyne ku xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo Xasan Ciise Jaamac labada nin mooyaane nin dagaalka sokeeye kaba fayoobi ma jiro nin ku ciil qabaana ma jiro nin walbana wuxuu ka xun yahay inuu dhacay laakiin adigu maanta waxaad ku faraxsan tahay inaad xoqdo oo aad nabarka diirka ka qaado waxaad si ka heli baanan garanayna anigu waxa wax kuugu jira oo aad ka heli doonto aniga iima muuqato waxaad tiri taariikhdeeduna way cadday Muuse Biixina way cadday waa runtaada taariikhdaadu way caddayo in Soomaaliland xilliyada ay ugu xumeyd aad ruushka joogtay 96 sano dalka timibay ku cadday oo lagu ixtiraamay ra'iisul baarlamaan laga dhigay oo lagu ixtiraamay xisbiga lagu soo saaray Muuse Biixina way caddayo waxay ku caddahay inuu halgamaa dhiigiisa u horay Soomaaliland yahay oo bixiyay arrinta way cadda laakiin cid runta leedii kala sheegaa uma de ya waajibku waa in runta leedii kala sheegaa in walba laga dhiga saddex muldux maaha oo qabiil dabada galiyay waa in runta leedii kala sheegaa way caddahay waxa kale oo ku daraya waxa tiri la fadhiisiga dawladda xamar iyo hogaamiyaasha xamar ninka akhir u diraya baa tiri dadka la fadhiisiga ninka la fadhiista ka dhow baa tiri ninka la fadhiista hogaamiyaasha xamar ninka aakhira ayaa nooga dhawaanaga inaan la fadhiisano inaan wax la qaybsano iyo inaanu u tagno xamar inaanu aakhira tagnaa nooga dhow waana loo tagay xamar sidii looga dagaal gali lahaa rag baa u dhintay dhiig baa u baxay oo nafa maanta qaaliya ayaa aakhira ugu maqan dibna waa loogu maqnaan doonaa hadday hungureeyaan hadday kula fududahay inaad la fadhiisataa waan arkay farmaajo le waan wada shirray maamulka xisbiga kulmiye wadani hadday kula fududahay in xamar qoyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyayaasha soo baxay ee candidate-ka aad xodxodatay hadday kula fududahay annaga way nala culusta waxaan ku darayaa anigu xoogaal baana xarbul ahliga ka sheekeynayso xoogaal baana
xilligu dhacay baan ogaa qayb baan ka ahaa lama qari karo waan se qoomamaynaya inaanu qayb ka noqonnay iyo inaanu qaskaa ka qayb qaadanay waa qoomamaynana nimaan qoomaynayna kuma jiro soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya anigu gaadhi tiknikaaban dee wato waa lay garanaya burcaan ku dhaawacmay berberaan ku dhaawacmay hargeysaan 2 goor ku dhaawacmay dhinaca kalena sidaas lag bay ahay maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyaashii dagaalka hogaamiyay agtaada fadhiya maxaad u sheegay magacyadooda maxaad roolka ka qaateen iyo qaybta ku lahaayeen aad magac dhabi weyd maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyd dhinac walba lagu dhimanay laakiin ayaan darro Soomaaliland soo martay oo laakiin aqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weey waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Soomaaliland shacbigeeda kala qaybinaysaa siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaada muujinaysa leadership xumaantaada muujinaysa waxaan leeyahay reer Soomaaliland Soomaalida waxa ku mahmadaan ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya oo kala qaano waryaada Soomaaliland qarannimada Soomaaliland maanta kala qaad danteedu kuma jirtay difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda in qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaar la calaamadiyo waxa weeye ayaan darro weyn kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qarannimada Soomaaliland ee lumiyay haddii laga day waayo waxa la xoqaayo annaga xogogaala annaga kuwii ku dhaawacmaya annaga kuwa dagaalka sokeeyo dhibku ka soo gaadhay annaga kuwii ka qayb qaatay annaga kuwa qoomameynaya wixii ka dhacay laakiin nin qoyar iskaga oran kara iskaga eeday kara cid oo waxa la wuxuu kala socdaa aanay jirinow waxaan ku leeyahay sidiidaada mooyay dhulcaaga hubso waxaan ku soo gabagabeynaa shacabka Soomaaliland waa arkaysaan xisbiga wadani Soomaaliland wuxuu ka wada qaybin anigu wuxuu ku helayna garan maayo qaybin buu ka wada wuxuu ka wada cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad waana arrin farxumaan nasiib darro weyn xisbi qaran oo aan cid walba inay ku jirta ay ahayd oo dadka reer Soomaaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd oo maanta halku dabada galiya arkaysan waa ayaan darradii ugu xumeed weey maxaa musabixi loogu eedanaya kaliya la leeyahay dagaaladii sokeey xabaalo yaa kugu soo sheekiyay kugu muuse xaga joogtay waxba kale ma socotid waxaan ku soo gabagabeynayaa waxay bartay dadka Soomaaliland hadalkaagaas halka aqligaagu gaarsiisay yahay waxay bartay inaad nabaradii sokeeye ee bogsaday ee aad xoqaysaa quus inaad taagan tahay barta ay tusaysaa quustaad ka taagan tahay shacbiga waxaan leeyahay reer Soomaaliland qabyaaladu kala qaybin mayno qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu saahilo iyo wuxuu yahay waa la og yahay ninna ma qarsoona waxaan anigu ku soo gabagabeynayaa war midnimada hal ilaashado qarannimada ay noo dana axsaab baynu leenahay tartan xalaal baa la gelayaa si siman baa loo tartamayaa ninba wuxuu ka helaa buu leeyahay dadka reer Soomaaliland siyaasad wanaagsan baa lagu tartamaya laakiin dagaal sokeeye iyo cunfi iyo qabiilad anu garan maayo cid ay wax tarayso nima wax taraysa garan maayo waxa kale oo halkan ka cadeynaya anigu waxaan ka sheekay doonaa oo aan si taxanaha doonayaan jaraa'idada iyo TV-yada ugu soo saaro isagu waa looga sheekeeyay aniga iga baro sida wax u dhaceen ilaa 1991 ilaa 1996 maalintii dhamaadeen dagaalada sokeeye iga baro sida wax u dhaceen iyo mistake-yada ay galeen dad badan oo aad u taqaano sidii mildhuq xamuus loogu dhalalaya yaan lahayn wasiir daakhili labada dawladood ee kala hogaaminay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal ee khilaafku halka ka bilaabmay xageen miyaan wasiir daakhili jirin ma wasiirka daakhiliga maleeshiyadu kii marayolkii sheegtay ana ku sheegi doonay taxanaan ku soo saarayaa wallaahi ragna hiiro noqon doona haddaan sheegayaa qaarna wallaahi black list lagu dari doono sida wuxuu dhacay waxaan ku soo gabagabeynayaa war Soomaaliland waxay u baahan tahay wax isku wada midnimay u baahan tahay cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyo u baahan tahay in la xoqo uma baahna
shacbiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay warta way diin kala caddahay Soomaaliland ninka u xiraya ka u holholaya waa kala arkaysaan aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.